kusoo noqod wanaagsan aynu ku bilowno ururka siyaasadeedka ka haya wuxuu maanta cududdu si taageero ku soo bandhigay magaalada Hargeysa iyadoo Soomaaliland lagu jiro ololaha doorashooyinka madaxtooyada ururada siyaasadda ayaa waxa maanta cududdiisa taageero muujiyay ururka siyaasadeedka ka haw kamid ururada siyaasadda Soomaaliland oo tartamay xisbiyada qaranka kumanaan kamid taageerayaasha ururka siyaasadeedka ka haya soo soo baxay fagaaraha beerta xurriyadda kuwaas oo lulaya calaamanta iyo astaanta ururka siyaasadeedka ka haya waxana kala soo qayb galay mas'uuliyiinta ururka siyaasadeedka ka haw horeeyay gudoomiyaha ururka siyaasadeedkaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ورسيات سادات كاكاه وموتيي وعدرق روح بدن حليبا لقدر يمي السومال لان إن أولا بكتشرو أدو ما زدتي ملك استاتيوكتان وحمد الله يهيوا اسمو جسدين إن كاس ميان حسبي عيني ميكا ساسو حسبي كويا يسوماها يا سلام برقضير برقضير بانش على هينا أينو كدقنو حسبي إن لما تينا دو ما زدتين إسباني سبحان الله هذا أرقا كهان الله هذا على كقول تاعك بلانك يا سلام وطف هو عسام أدو ما ستين وحن دللي هاي أنا دكتور داريا أنت بدن دكتور فقاريا شو يبوحيان حزب وحن نقول يلي كرنا وحن نقول يلي كرنا عدكين سعدك زين ماينو سو حزب قاسين ماينو سو محمد حاشزين ماينو يا اللي ذي كواينا دو ما ستي يا وحان كبر يا صدح يا طبن كنو فنبر إلو نقو كارسيو وناقي يا عافمات وحاوي يا صدح يا طبن كنو فنبر وحاي كسن تران دونتا مالين تاريخ يو تلك نسبة الكدعو مالين تذكر يا تلك نهي دورتان هو قام يدى عمام تكن وطلق بينه ولدرين أمته وحويا ومالنا نسومالنا بتبادلينو كل شيء كان نواكي كل شيء كان نواكي إذن كاكي نواكي كل جان كان نواكي كل شيء كان نواكي كاه ما ينون هاي كاه وحن ما أنت آدي يا آدي يا آب ماذا شبروح ذا بدن لبيرت حرية حالي وحن موجسين وروح دي عم موجسين حدود دي عم موجسين وحن إذن كدوني نامال انت صدح يا طبعاً كان نوفمبر إلى عدود دائم موجسان وعد كان أكون موجسان وارني ولو وهرتي إذا تاغن بل واحد هاي ستسر أو تاغ على كتاغا دلد تاغا بور كتاغا نمبر سيك سبايل انه هاي او اينو كفو دينا وحاينو كلو اينو افو دينا مشرحة اسبدل دونكا عبد الله محمد عبد الرحمن عرو سو ماها سو فودي ماينو سو كاهنا كو كدك ماينو وفودي ماينو سبحان ربك ما انت ما فرح سري وحنونا يا اي روتحة وابتقيري هدان قدون الرقبان هاي يقود هدان عروه وسا شعود كالرافيا حرق قادة شد كوركا وسا كانو شايكين اي قلال انت اذا ايا حرنين الله دي قالبك يقوشا قل محوق الماضي ورن الله كاه قولي يا حرادة ما أنت وفرحات وقول وعدعيت وحين اسكوك نهي قول كاه قول كاه قول كاه قول كل شيء كان نواكي كل شيء كان نواكي إذن كان كان نواكي إنك كان نواكي كل جنب واكا كا كا من سوق نشا مان توا مال وين لما انت غير يا شو سياسات كا قبل ولا اي جوغان يدك مو ولبا لما انت وحن كنت قاعدين يا اسو صباح بلارن اي مانت سمايين اسو صباح اي كموجينيان حدود دودا اسو صباح اي درين كودا كموجينيان وان كنت قاعدين يا ورسيا سنيت كاكا ساكا وحوكا صوبا نام بحي تضبي ايا طبا كدق ما دورش ايه جمهورية دي سوماري لان ايه اي دورش هذا كدا عيسو ورسيا سنيت كاكا وحو ساكا موشي اي عدود ديسا اي قوة ديسا ورسيا سنيت كاكا ما قرين كران قوة دودا ما قرين كران عدود دودا كويس بدل كان عبي ما قرين كران اسبدل كيبا يمي
كهو وقت وابري كهو مغضي تقاضي يدا اللي هذا تقاضي يدا الله على بالله يا هاي ورسيا سنيت كا ما ها أرور ما ها أرور خويس ما ها أرور قبيل ما ها أرور كتير هل دقمو لبد دقمو سدح دقمو أفر دقمو شن دقمو إن أرور قرية هاي وحمو تريسا تطبع يتبن كدقمو دور شو كدبال دقيا تغير يا شود وقوة ما تيسبوتي حزب قربون قرية وحي اعتاسي إلهي دمتي على مضوطاي إلى أن حزب قرن قول كرو وإلى أن أعنتنو وإن شرحنا هاي شعبك السومالي لابالا ويدينا يا مانتا كاه مو قرنتا حزب قرن مو قرنتا سنتحية تبنك النوفو بربين حقيقتنا يا مانتا في سعد عبد الله تلفزيون كاينو فارسل هرغيسيا ارديكا قنجيبسي كوليدها كلا دوونا جامعه مقدشا اي وها مانت حفله لوو قبتي مغالده مقدشا سدو وركاسين مغالده مقدشا نوغ سو دري ابشر عبد الله امين وها كو دارانيا انان داعب ونقونايو دالكايغا يوم مهنديدا حفلة دقلن جبينتا دفعة دي لواتني أفراد جامعة دا مقدشو ايا مانتي لغو قبتاي كان بسكوين دقمة دا دارو السلام اي مقالة دا مقدشو حفلة دان اوسي هرسر اللوسو اغا سمي ايا وحاكسو قيب غلاي مامو الكسر اي جامعة دا مقدشو والدين اردي دي قلن جبيني سي امرت شرف كالي وغهرين وحا قوبتكا هدلي ديوان هيا هقود اي جامعة دا مقدشو عبدالقادر عبدالنور بره اساقونا شرحي تيرادا اردي دا قلن جبي سي yeerarkii ay soo martay waxbarashadooda ardada sanadkaani jaamacadda dhameysay tiradooda waxay gaaraysaa 1065 arday oo isugu jira 8 kulliyadood iyo 26 takhasus waxayna kala yihiin شام بقول يا لواتين سديد أردي أو بقول كي بكاء أفرتني يا سجال نبع لح وقبله شام بقول صدنا تدوا أردي أو بقول كي بقى كنت نبع أفر وويلل دكتور محمد حسين عيسى يو أقاسمها حفيز كقلن جبياشا سيد علي حسين قاواني أي أرديدة قليم بدلتي كو أماني دادالكي أي موجين إيقابكي أيقو دادالين إن أي قروح بدناتو وحبر الشدودة قفك علم برتا علم قوحو أبا هيا هيا وحا أبوها الرأي وعلم الرب وسي إخلاص له أبرتو وحا لغربا علم قاس إن أبوهرتكو أبوه نقمه أيا للربا علمي وحبوبة هي هي كنقن هرتي سنة وحبوبة هي هي علمي قاعدوا لي هي أخلاق وحا شرف إياه هدي أن نهاي بهذا ألومنا إيقا ما بهذا قلنج بياشي جامعة مقدشو إن أن إذن كسو دوينو قويس آذي آذو بلارن أو ددك كبحي جامعة مقدشو أما قويس كاسو كرو دافايو إلا اللح يتبان كن أو قف وحد قياسي كرتان اللح يتبان كن أو قف أو جامعة سوى سارتي يكب ذنبا وحا ما أنت أي بلشدة كيهين وحد كمتهين مركا وحي ما أنت كدن بيه هدو ألا إدمو قويس كاس بلاران قدوميها جامعة مقدشو دكتور إبراهيم محمد مرسل أي كل در دارمي أرديد قليم بدلتي إن وحبرشد أي سي وضان sidoo kale waxa uu ku amaanay dadaalkii ay galiyeen waxbarashadooda waxaad ku biiri doontaan saddex iyo labaatan dufco oo idinka horeysay dalka iyo dibadiisaba maantana ka muuqda dibad iyo gudaba akhlaaq wanaagsan ayaan ka rajaynayaa shaqo meel walba ay tagaan si daacada inay u shaqeeyaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo naftoodaba si قيمة لا يوش قيا برجيني مرة بعد مرة صدح هذا وحنا ليه هاي أنا جي والدتي بعدها وايد دبل وايد قرب تاعنا أرديد قلن جبيني سي دفع دي أفر لواتنا دو حي سوجرين أردي كقلن جبي سي قيوة هكلا دوان أكلي ذا جامعة دا مخدشو قاركم ذا أرديد قلن جبي سي أيك هذا لي مناسبة دا
runtii aad ayaan u faraxsanahay juhdigii 4 sano soo bixinay ina maanta yaani mir dalkeed aan arko waxa aad u mahadcelin la waalidkayga oo muddo badan igu soo dadaalay iyo sidoo kale jaacad Muqdisho oo kaalin weyn ku qaadatay maanta farxadnaan iyo waxaan quruxda badan ina aragno wallahi waxa soo bilaabay 2020 haddana waxa way 4 sano oo xiriir ah dadaalkan ilaa inta aqliyeystay yaani waawdi waxbarashada heerarkeeda kala duwan hadii aan lahayd dugsi quraan diyaan lahayd iskuul iyo hadda oo ay tahay jaamacad waan rajaynayaa inaan sii wado oo heerar kale ka dhiman waxbarashada inaan sii gaarsiiyo iyo aqoonta aan bartay oo hadda aan jaamacad Muqdisho ka dhaxlana inaan waddankayga dib ugu celiyo intii aan karaa Abshir Cabdullaahi Amiin Universal TV Muqdisho banaanbax lagaga soo horjeeday dilka hooyo iyo laba hablood oo dhashay wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi sidoo warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman ciil baa ihaaya waxaan aad iyo aad uga naxsanahay oo uga xumahay wadan dowlad leh oo meel walba kamera ku xiran tahay soo MB-ga hore u sheegay in dad inta la qalqalo meedkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii waa wax aad iyo aad looga xumaado dawladda waxaan ka rabnaa sida juhdiga loo geliyay arinti pipeline in gabdheena juhdi loo geliyo hadii anaga dawladda aan ka heli weyna jawaab ma ganacsanayno ma shaqaysanayno sababtay tahay amnigeena maba sugnaba kumanaan dad ayaa isugu soo baxay maanta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kuwaasoo dalbanayay in cadaalad la helo gabdhe faamil oo dhawaan lagu dilay magaalada Nairobi waxaana maanta aan goodaan suuqyada magaalada Nairobi dadkan faraha badan ee isugu soo baxay bartamaha ayaa waxa banaanbaxa kala qayb qaadanaya madax kala duwan oo ka socota dowladda wadanka Kenya ay ugu horreeya mas'uuliyiin ka socota ismaamulka magaalada Nairobi xildhibaanka degmada Kamakuuji xildhibaan Yuusuf Xasan MC-ga wqooyiga Islii Axmed Khadar ganacsada xaafadda Soomaalida Islii iyo waliba bulshada qaybaha kala duwan dadkan isku soo baxay xaafadda Islii ayaa ka dalbanaya laamaha amniga ee wadanka Kenya in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay gabdhihii faamilka ee dhawaan lagu dilay magaalada Nairobi meedkoodana lagu soo tuuray wadooyinka magaalada iyo waliba meel ka baxsan caasimadda dalka Kenya laamaha amniga ee dowladda ayaa laga dalbaday inay si degdeg ah uga jawaabaan arrintan dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga dareemo gudaha wadanka Kenya ayaduna si weyn u taabatay quluubta dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya hadaba madaxda ay ka soo qayb gashay barnaamijkan oo ku jira xildhibaan Yuusuf Xasan iyo MC-ga wqooyiga Islii ayaa sheegay in laamaha amniga ee dalka Kenya looga fadhiyo markaas in cadaaladda horkeenan dadkii ka dambeeyay dilkaasi sidoo kale ayagu ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii cadaaladda loo horkeen lahaa ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dibka soo gaaray ee foosha xun oo waligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdheena jannatul firdowsana Allah geeyo anagana aad iyo aad baan uga qaracabnay aad iyo aadan uga xunahay waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loo soo qabto dadkii dibka geystay wadan dowlad ka jirto wadan dowlad ka jirto security le CCTV camera le oo wax walba le oo markii la dhambe baaristan ugu sareys ayaan joognaa dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdiga loo geliyay arinti pipeline in gabdheena juhdi loo geliyo hadii anaga dowladda aan ka heli weyna jawaab ma ganacsanayno ma shaqaysanayno sababtay tahay amnigeena maba sugnaba xanuun iyo culays dheeraad ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiireynaya saddex dumar saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaanimo ah loo dilay la jir dilay la kufsaday meelo kala duwana lagu tuuray aad iyo aad bay u xanuun badan tahay waxaana leenahay u dul qaadan mayno anagu haddaan nahay Soomaali u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeena maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda inay badbaadiso nolosha shacabkeeda hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys
وحنون تيرانية آدي آدو علوسو سومالي ودال ملك ستوزن اي توقتو اي كيكي قلتي كان حنون ستي مركوان ديدن نهي ما هم قولانينو دولدنا وحندونينا سيدا امود اخصيب بدن انا اراد رعدو او اي سوق قبطو داد كاسي توقد اي مقالة وريقيا qarkii mid shacab ka isku soo baxay bartamaha xaafadda Isliya ayaa sheegay in aad ugu xigeen falkaasi waxaana dawladda ugu gudbiyeen codsi ah in laga jawaabo arintan fashion ee lagu la kacay Soomaali waa hal mar hore waxa la rabay arimo badan oo wadanka ka dhacay in laga diidiyo indhaha laga qarsaday een sheekadu markay barakamala taagan tahay kacna waligeen laakiin marka oo horeysa oo ficilku bilaabanay waxa fiican waxa in laga hortago mushkiladana hadda oo taagan ma aha mid Soomaali kaliya haysta maalin kasta Kenyaanka waxba laga qalaa ayaga waxba laga dilaa ilma laga laayaa gabdha laga kufsadaa waa la jirjiraa dhibaatoodu dhol Kenya ay ka taagan tahay mid Soomaalida gaar loo taagay ma aha laakiin xaqiiqatan waxa fiican in aan mar walba oo dhib nagu dhaco in aan saan isugu soo baxno aad baa u maasantiin hadalka ma sii wadi kara xaqiiqatan ciil baa ihaaya waxaan aad iyo aad uga naxsanahay oo uga xumahay een wadan dawlad leh oo meel ba kamera ku xiran tahay soo embuug hore u sheegay in dad inta la qalqalo meedkoodi magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodi waa wax aad iyo aad looga xumaado aad baad u mahadsantiin Ilaahay hanu mideeyo Ilaahay subhaanahu wa ta'aala waxaan ka baryayna xaqeen inuu Ilaahay noo soo birbiriyo dhiiggi gabdhaheena inuu Ilaahay noo siiyo in Ilaahay cadawgi gabdhaha naga jarjaray inuu Ilaahay noo soo qabto Maxamed Tolma Universal TV guddida anshaxa xalinta khilaafaadka ee kormeerka doorashooyinka Soomaaliland ay waxa maanta ugu baaqeen xisbiyada qaranka ee ururada siyaasadda inay dhowraan xeerarka doorashooyinka Soomaaliland maanta waa 24kii bisha 10aad 2024ka waxaanu halkan ka jeedinaynaa wargelintaas oo ku socota xisbiyada qaranka ururada siyaasadda taageerayaashooda iyo guud ahaan ummada reer Soomaaliland oo dhan een ujeedadu waa wargelintaan idin sheegay ee waxaan ku wargelinayna ururada siyaasadda iyo taageerayaashoodaba koow guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka waa la dhaariyay waxa lagu dhaariyay kitaabka islaamka ee qur'aanka ah ayaa lagu dhaariyay waxaana lagu dhaariyay in ay diinta iyo dalka iyo xeerarka doorashooyinka ay ku dhaqmayaan isla markaana ay dhex u ahaanayaan dhammaan tartamayaasha iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda sida awgeed mar haddii dhaartaana lagu dhaariyay annaguna aanu kitaabka gacanta saarnay waxaanu dhex u nahay ummadda mar labaad guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku ma aha iyagu xeer dejiyeyaal soo saara shuruucda dalka lagu hagayo iyo xeerarka guddida anshaxu waa fuliyeyaal xeerarka ay soo saareen baarlamaanku iyo xeer hoosaadka ay ku lifaaqeen komishanka doorashooyinka qaranku ayaanu anagu ka nahay fuliyeyaal waxaanu ka nahay guidelines waxaanu ka nahay qaar ku ilaalinaya anshaxa iyo habsami u socodka tartanka doorashada sidaa awgeed waxay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranku jadwal ay u sameeyeen kaltanka xisbiyada iyo ururada sidaasi la mid ah waxay soo saareen timeline ama xilliga uu bilaabayo xisbi iyo urur kasta iyo xilliga uu dhamaynayo sidaanu hadda ka horba warbaahinta idiin marinay oo idiin ka sheegnay urur kasta iyo xisbi kasta wuxuu leeyahay habeenka ka horeeya maalinta uu ololaha u leeyahay laba saacadood oo diyaar garow ah oo ka bilaabma 8 fiidnimo ilaa iyo 10 habeennimo waxaanu leeyahay maalinta ka dambaysa oo ka bilaabmaysa 6 subaxnimo ilaa iyo 6 maqribnimo ee dambe inuu ololihiisii qabsado labadaa saacadood ee diyaar garowga ah waxaa ka reeban codbaahiyeyaasha gawaadhida makrofoonadu saaran yihiin sameecadaha waaweyn ee lagu rakabaya xabiisyada iyo waxa laala wixii bulshada ka seexan waa iyo tarabal gelinayo dhan baa ka reeban
إن سيدو كلا قلب كافراد إن حير كدورشوينكا حير 91-2023 قلب كيسا سقالات سقاشين يليحاد فغرد صدحاد أو أودي كان سيدن مقالو كسته يتولى كسته وحب أن بحث ما ينكره هل حسبي أما هل أرور أغنية قلب كاسوح الشيقية إنه ريبان تهي إسكو ميلانكا حسبي يدا إيه أرهدو حلقة أولوها أي كتران وحا كلوه ريبان إنه سميستان بورد إيه علامدو إسكو دفع أما حفيسيوه أي إسكو دفعين أو علامدو هودي يساين بلسكو دي يوحودي أي كو دفعين يهين سيدا أوغيد وحانو كدقينا إيه دو ليدين أقولي هاي إسكاشيكا قود إنا السميسان إسكو ميلانكا آن حيراتكو يدين أقولين وحا كلوه ريبان إن وكر ريبان حسبي يدا سياسة ده حسبي يدا غرانكا إيه ورهد سياسة ده بقى إن حسبي كستا إيه ورهد كستا مانين آنو أولحين إنو صوبحو وهي ريبان تي هرانو وانو دي كدقني urur kasta iyo xisb kasta maalintiisa hasugo maalintiisa ayuu wuxuu qabsanayo haday xaflad tahay iyo haday furitaan tahayba uu ku beeganaya in qodobka lixaad madaxda xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda iyo dadka aciyaanta ah ee ka hadla goobaha fagaarayaashaaba waxaan uga digaynaa hadallada xanafta leh aflagaadada qabyaalada ayda عنفك دتك كرفوجينية وحن وجدينا وحن فرينا إن أي كوان توبان كوا نوع عاصي أي سمينية يدو قار كم دنا دعوته دون سوق قارين وأنو قعنت كوينو قار كودنا أنو قد بينكم مش قدر شوين كقارك أو أي جوان كقاري دونا وقدم بين سيدا ودي جيو سلحير كي هدر عن كاد ليني حير 91 قدم كيس اللي هي فغرد الله بعد وأودي كان سيدا وسارد عرمه جودها قدومي ياش قبل الله يدق موينك وح واجب كؤة إن أي كل غمان شحظ أي صوص عران كمشك الدورشوين كقرنك حلقة أول لها سيدا وجد وح ونفرينا عد كستد عد كسته وكهرت مع دة شدو الكاس urur siyaasadeed ka hayo xumaanta isku soo bax balaaray ka sameeyay magaalada Ceer Gaabo sidoo warkaasina magaalada Ceer Gaabo inooga soo diray Saciid Qurbaawi urur siyaasadeed ka hayo ay maanta ahayd maalintii koobaad ee ololaha ayaa maanta Ceer Gaabo ku soo bandhigay cududiisa taageero waxana kumanaan iyo kumanaan kamid ah taageerayaasha ururkaasi ay socod luga ku soo mareen jidadka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada Ceer Gaabo iyagoo ku gaashaaman astaanta iyo calanka ururkaasi waxana intaas kadib ay isugu biyo shubteen fagaaraha beerta xurriyadda oo ah goobta loo asteeyay in ay ururada iyo asxaabta qaranku ay maalmaha ololahooda isugu soo baxaan waxana goobtaasi taageerayaasha ururka ka kala hadlay mas'uuliyiinta heer qaran heer gobol iyo heer degmo ee ururka ka waxayna uga mahadceliyeen taageerayaasha ururka ka isu soo baxooda ballaadhan iyo cududooda ay muujiyeen waxaan uga mahadnaqayaa guud ahaan gobolka Sanaag bannaan baxweynaha ay maanta isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan ee degmooyinka iyo tuulooyinkaba ku xeeran waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadnaqayaa magaalada madaxda degmada Ceer Gaabo bannaan baxan weyn ee ay taageerada ugu hayaan ururweynaha ka aad baan uga mahadnaqayaa sidaa ay isugu soo baxeen runtii ururka ka gudoomiyihiisa guud waxaa la yaabaa jokerka siyaasadda isaguna wuxuu urursaday oo garba ka dhigtay jokeradii Soomaaliland dhammaan garbihii jokerada Soomaaliland wada joogay min cidhif min deg ayuu urursaday ururka kaa qabiilma leh waa lagu bahoobay jokerka siyaasadda ayaa la yidhaahdaa waa ka warhaysaa saameynta uu ku lahaa ururka kaa baarlamaanka iyo golayaasha dalka oo dhan ilaan meel madowbay ku jirtaa ururka xisbiga kulmiye la yiraahdaa ku riday inaynu ka soo saarno oo aynu dabada keenno oo magaceena dib u dhisno oo ciidankeena dib u dhisno
oo qabiiladeena dib u dhisno oo dadnimadeena dib u dhisno soo inagama goona soo diyaar uma nihin waxa la looga baahan yahay waxa xisbiga kulmiye maanta wuxuu inaga yibiyaa ma yaalin wuxuu inaga yibinayaa siduu inoo kala furfuri lahaa siduu isugu keendiri lahaa siduu codkeenna u burburin lahaa ayuu inaga yibinayaa miyaynu yeelaa miyaynu yeelaa har iyo habeen waa inaad soo jeedaan waa inaad kaarka ilaashataan waa inaad ninkeenna qaldan qabataan waa inaad har iyo habeen aad guuraysaan waa inaad gaajootaan maalinta aynu cod ka bixinayno waa inaynu ku hubsannaa anigu xisbiga kulmiyaan ahaa haddaan xisbiga kulmiyaa ahaana waxaan arkay daad badan badan oo soo rugmaday marka waxay siriyaanu ku qaadane israaci hadda dabaashi baan ku jiraa mid kalena dadweynaha heer ceergaaba waa u sheegayaa xildhibaanadii aad doorateen ee golaha deegaanku heer ceergaaba way idiin iiliyeen laba qaybood bay noqdeen waddani iyo kaah bay noqdeen mid saddexaad ma jiro kakaahnaha soo baxo oo haggaada higsigiisa iyo himiladiisa ha gaadho oo ha ku soo baxo inuu ku biiro xisbiyada qaran ee dalka lagu aaminayo in ay hogaamiyaan tobanka sannadood iyo dhowrka soo socda waa runtii sharafiya maanta inaan kala soo qayb galo banaanbaxan qiimaha badan leh ay reer ceregaabo degmada ceregaabo iyo guud ahaan gobolka saraag ku muujiyeen cududooda midnimadooda wadajirkooda muuqaalkooda inay u hibeeyaan inay soo saaraan isbeddel doonka way codkana siiyaan urur siyaasadeedka kaa codka kalena ay ku dhisaan madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro iyo madaxweyne kurgeenkiisa maxamed calaawe cabdi runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadweynaha midnimadu ka muuqato dhallinyaro iyo waayeelba haddaanu nahay mas-uuliyiinta halkan fadhida aad baan idinku bogaadinaynaa intaa marka laga yimaado anuu marra waxaan ahay oda qaran sidaa ka warqabtaa shugudooda golaha baarlamaanka wakiilada ku jiraa mas-uul qaran baan ahay golaha maamulkiisa dhexdhexaadnimadiisa xilba iga saaran marra waxaan ahay mudane matela gobol laga soo doortay gobolka sanaag sida ku cad qodobka soddon iyo sagaal ee dastuurka qaranka waxaan maanta hortaa inaa shacabkii soo doortay waxaanu ka koobnay 12 mudane sida mudanihii golaha deegaanka iga horreeyay sheegay hal mudanaan ogahay inuu xisbiga kulmiye ku dambeeyo 12 mudane ee laga soo hortay gobolka sanaag dhammaantood waa isbeddel doonka taasina waxay tusaysaa haddaanu sahan ahayn haddaana doorateen haddaanu mas-uuliyiin ahayn haddaanu xoogaal u ahayn halka dherega lagu karinayo haddaanu talada qaranka wax badan isku dayno inaanu wax toosino inaanu foran badan ka sidno inaanu isbeddelkii u hayaamino gobolkii sanaag inaanu ku hambaryeynayno shacabkiina doortay ee maanta aanu hortaagannahay inaanu u raro xero ogbaada oo doogluhu ah inay madaxweyne ka dhigaan musharax cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo urur siyaasadeedka ka waxaan ku dardaarmayaa qaranka somalilan inaad jeclaataan inaad nabad ku codaysaan reer sanaag oo gabadhaca nabadda aad baa leenoo muxantaa inaanu nabad noqonno inaanu dadka walaalayno inaanu waxa jira ilowno inaanu gaamaha isqabsanno inaanu soomaaliland u murinno inaanu u talino diyaar mawtiin aad iyo aad baa umaadsantihiin وجابر سعيد على جابر بلشاوي يونيفرسال تي في عرقابو urur siyaasadeedka ka ayuu xumaanta cududdiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Berbera sida warkaasina magaalada Berbera nooga soo diray wariyaha ayaga alaab halkaas nooga soo waray Maxamed Cali Cabdullaahi urur siyaasadeedka ka oo ahayd maanta maalintiisii koobaad ee ololaha doorashooyinka Soomaaliland isla markaasina uu waastay commissionku ayaa maanta isu soo bax ballaaran ka muujiyay magaalada Berbera isla markaasina isagoo cududdiisa taageero ku muujiyay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland dadweynaha u tiro badan ayaa ka qayb qaatay soo baxa urur siyaasadeedka ka isla markaasina iyagoo wata oo kaga qayb galaya isku soo baxa ay ku taageersan yihiin urur siyaasadeedka ka gaadiid aad u tiro badan gaadiidkii iyo dadweynihii taageersanaa urur siyaasadeedka ka ayaa isugu soo biyashubtay khayriyadda magaalada Berbera waxaana horeyntii halkaasi dadweynaha kala hadlay ka soo qayb galay munaasabadani ay ku taageersan yihiin urur siyaasadeedka ka gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi xildhibaan maxamed jaamac liibaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ayaguna ururkaasi
waxaan dadweynaha halkaas kala hadlay isla markaasina ay sheegeen in maalinta codka ay la garab istaagaan urur siyaasadeedka ka ah Allahu Akbar aadi aadan salaamayaa shacabka weynaha gobolka saaxil gaar ahaan magaalada Barbara ee maanta oo cadceedu aad u kulushahay u soo baxay isbarbartaaga iyo taageerada urur siyaasadeedka ka ah shacabka weynaha reer Barbara aad bay ugu mahadsan yihiin waxay dhabaraadeen iyo kaalin muhiim ah u muujiyeen isbeddelka badbaado qaran ee waddanka ka socda inay kaalinta koowaad ka yihiin aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin aad baan idinka mahad celinaynaa urur siyaasadeedka ka ah abaalkiina laabta iyo daba uu ka og yahay doorashada raa waxaan idinka rabnaa insha allah sidaas u garab taagteen inaad codka u siisaan inaad sanduuqa ku hubsataan inuu gobolkani ka mid noqdo gobollada uu ku dhaato urur siyaasadeedka ka ah sidaa awgeed waxaan annaguna idin ballan qaadaynaa mustaqbalka kaalinta siyaasiga inu buuxin doono inaan urur siyaasadeedka ka ahaan u noqon inaad mid afartiina eedi doontaan ee mid afartiina uga abal ka eli doontaan inuu noqdo aad iyo aad bay shacabka reer Barbaro mahadsan yihiin isbahaysiga badbaado qaran aa maqasheen waxa uu taagan yahay oy ka ahna ku barbar taagan tahay musharax madaxweyne ee isbeddelka dhow ee maalmo uu hadheen cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro waa isbeddel ma aha aynu reero isku beddelayno isbeddel aynu qofof isku beddelayno ma aha waa isbeddel aynu nolosha iyo baahida waddanka aynu doonayno in wax lagaga beddelo kaa uu madaxweynuhu taagan yahay ee u ballan qaaday annaguna aan la ognaan ku garab taagannahay waa kaa waa isbeddelka ay u baahan tahay berberi inay kow ka noqoto oo aynu ognahay duruufteeda nololeed kulaylka iyo arrimaha bulshadu halkay taagan yihiin walaalayaal waxa kaloo aynu isla wada ognahay maanta dhammaan arrimaha dhaqaalaha iyo maceeshadda iyo sixir bararku waddanku halku marayo waxa kaloo aynu ognahay berbera oo loo tuhmaayey in ay isbeddelka dhaqaalaha iyo dekedda iyo shaqo abuur ku soo kordhiso inay dadkii shaqo la'aan u soo korodhay waxaynu ognahay in waddanka dowladdu ku fashilantay shaqaalihii ajaanibka ahaa in laga kaantaroolo oo iminka shaqaaleheeni farsamayaqaanka iyo muruqmaalka ee dhaqaalahoodu geli jiray dadka in shaqaale ajaaniba oo roodhidooda samaysto oo lacagtoodu dabadaha u baxdo inay iminka waddankii ilaa kuuligii la keenay isbeddelku waxyaabahaasu wax ka qaban doonaa arrimaha dhaqaalu wax ka qaban doonaa arrimaha bulshadu wax ka qaban doonaa idinkana waxa maanta waxaa laydinka baahan yahay oo maalin masiiri ah oo maalin sharcigu idiin soo celiyey ah 7 sano ka bacdi marka fartiinii eedeen maantu sharcigu idiin soo celiyey waa inaa maanta idinkuna ka faa'iidaysaan oo sanaaduuqdaasi ay baahidiina iyo hogaamin dad la isku beddelo uma baahnidina waxay u baahan tihiin hogaamin dowladeed baa u baahan tihiin oo nolosha iyo arrimihiina wax ka qabta hogaamintaasi maanta sanduuq khaas waa in codadkeedu ka soo baxaan taasaan insha allah reer Barbara aanu ka sugaynaa laydinka rajaynayaa magaaladii xadaaradda iyo dhaqaalaha u tihiin waa inaa astaanta xudunnimada xudunta reer Barbara aysaanka halkan isugu soo baxay ee muujinaya taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka ka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta waa maalin weyn waa maalin adiraysa oo fariin ah in magaalada Barbara urur siyaasadeedka ka uu kaalinta koowaad ee doorashada ugu soo bixi doono haddii alla ka dhigo ururka siyaasadeedka ka doorashada inagu soo foodale 2023 bisha 11-aad waxaa tartamaya 10 xisbiya urur ayaa tartamaya 10-kaasi waxay leeyihiin lambaro lagu kala garanayo lambarka ururka ka waa maxay
نمبر كين وامحين نمبر كين وامحين لما مقليه نمبر كين وامحين ولي لما مقليه نمبر كين وامحين الله إلهي عدك برعا لما مقليه هذا لا هرقي يسمى قشية نمبر كين وامحين نمبر كين وامحين بورا مانا كدرا بورا مانا كدرا عيرقا مانا كدرا لقاها وقريدا والله مريمسا أنا وحنا كميتها قد يدي قد يبيرا هبر شعره إبقى عمدا قادة أيها كميتها ما تفرح بيه تهي أرميه نبدا لقصو شغيني دورشوي كيس سار كهي لقصو شغيني إن تيد بيس بحيس كي لقصو شغيني هدي ما تمير الرشي آدي آدبان إلهي وكو مهدنا غيا وعقلو إلهي وكو مهدنا غيا ما أنت إيه لقول عدين دون إن شاء الله تعالى أن نود هل كانوا مانتي أنو بدحوينا قرقنا أنو كعود سريني إنو كالصوري نسيو أحساب تقرقنا أنو كعود سريني إنو كالصوري نسيسو يدو حالة دادك مالي تاهاي ما أنت مجدل كيدي أن بدقليا دي مالي تاكر دشي إلهي وبالوكو مهان نغيا إنو ما أنت قوشوكو هادو سلام كندي ماركو هوري ما أنت أورور سياسات كا أنا أورور بأورار ما يه سوينو ساعدا أورور قديو كقال حاري ما ينحوس بالنبا قلب ككلا الله بعد إنه عبد الرحمن وقدي ما لحوينا سو كقال حاري ما ينو هبر برا وحن كنت هبر برا وحن كنت أردار ما يا تدك قار وقول قندك تدك قار نوا دولس واريان قندك يا إنا نغنين قندك يا إنا نغنى إنه دلس نغنو بعد رهينا نموشنو فقارها هدي الله كريه كرسوري دي آيدي كوكاوي آدي آدنا وايدي كوكا حد علينا وروسيا سيدك كهيا قدهان بلغة دريمي دقلقاقي سمالي تغلولي كوبالادي يدقمو يكسو مالي لاني سوغونا هبين كي حالي هاكم موشيي مقالة بربرا يسكو صباحا دوب اللاران محمد علي لوح يونيفرسال تي في بربرا qodobkaas iyo gunyo gabagabow ha warkii habeenimo soo soo gaadawaneysan studio TV ga Universal ku leh magaalada Hargeysa warkan waxa idin la socodsiinaysa aniga Faysal Cabdullaahi intan ku kulmi doono warkii xiga waxa idin kaga tagaysa iyo nabad iyo warsan